waxaan joognaa waaxda jungal ee degmada yaqshid xaafad kamida xaafadana hadda ku sugannahay waxa muddo 32 sano gacanta ku hayay wadaadkan garabkayga bidix taagna maxamed deeri oo intaas gurigan gacanta ku hayay ee waxaan u yimid hadii aanan maamulka yaqshid ee wadaadkan garabkayga midig taagan cabdiraxmaan xasan bootan oo wato dukumenti oo ku sheeganaya milkiyadda dhulkan hadda joogno waxa u yeerna qaybta kale oo laga cabanay maxamed deeri waxa uu ii sheegay wax cajiib ah ayay ahayd waxa ugu dhahay aniga 32 sano degnay gurigan intaas aan ku nafcinay aniga waxaan raadinay qoladii iska lahaydaan raadinay intaas uusan haddii dadka iska lahaa imaadaan waxa kaliya u fadhiina cafiska dalbada gurigooda ku wareejiyay laakiin waxa u baahanay in habraac lagu talagalo soo marsiiyo guriga la soo hubiyo oo inay leeyihiin cadeystaan habraac lagu talagalo marsiine haddii tahay injineerid haddii tahay dokumenti oo la hubiyo meel walba marsiine waxa caddaatay dhulka inuu leeyahay cabdiraxmaan khayr allah sii maxamed diiriye oo guriga intaas gacanta ku hayay asiga iyo qaraabada kale waa maasan yihiin waxa magaalada iska jirto qof guriyo lahayn intaas uusan iskaga dhigan haddii qofkii lahay u yimaadan ku dhibaayo haddii muuqaal la dhaana garar intaas la facoo diinta ka muuqatay sujuud ka muuqatay haddana xoolo islaa inuu wareejiyo rabin horta wax ilaahay qofka u naxariista wuxuu maxamed diiriye sameyn karo iyo dadkii kale oo qaraabada ah oo meesha intaas uusan hayay sababtoo ah waxay shuruud la'aan waxay keliya shuruuddooda ahayd in guriga qofkii saxda uu leeyahay la hubiyo anaga habraaci loogu talagalay marsiine waa hubinne waan ugu mahadcelinaynaa maxamed diiriye khayr allah siiyo sababtoo ah shuruud la'aan oo guriga ku wareejiyey ninka iska lahayna cafis oo ka dalbada asigana waa cafiyey oo guri 32 sano ka maqnaay maxamed cabdiraxmaan xasan bootan ilaahay khayr sii gurigiisa hadduu helay nin khayr allah sii asigana waa cafiyey ninki oo intaas sano iyo dadkii kale ku nafcinaa guri waa cafiyey waana dhammaantood isku duceeyeen magaalada muqdisho caqabadaha ugu waaweyn oo ka taagan waxaa kow ka ah gobolka banaadir arrin dhula ugu horeyso oo qofkii oo dhulka iska leh oo hadduu taagan yahay xataa qofkii intaas sano joogay oo ku dhibaayo dadka maxkamadana aad intana aad oo qofkiina ogyahay inuu lahayn waa cashir fiican laga baran doona maxamed diiri sida karaamada leh sharafta leh gobonimada leh oo maanta asoo maamulkiisa degmada markay u yeereen aqbalay habraaci loogu talay in la marsiiyo dalbaday la marsiiyey marka la marsiiyey wax mushkilad kale aan keenino si wanaagsan oo sharaf leh ku wareejiyo cafisna ku dalbaday cabdiraxmaan waxaan leenahay gurigaaga allah kuu barakeeyo intuu sano kaa maqnaay maadaama cafisana nin ragaatay ilaahay wax gurigaaga meel barako leh oo khayr leh ilaahay kaaga yeelo maxamed diirin waxaan leenahay insha allahu tacaala adina wax khayr badan maadaama qof xalaal miira tahay oo si xalaala oo wanaaga oo sharaf leh guriga ku wareejisana ilaahay wax ka weyn oo ka khayr badan oo gurigan ka weyn oo ka barako badan allah kusoo geliyo aad iyo aad mahadsantihin dhammaantiin ilaahay khayrkana waa fajiya maxaad iska leh awood iyo caqli iyo xikmada leenaha kuma sameynin ilaahayna waa faji anaga sida banaanba maamulka yaashid aanan hal qorshaan leyn waxa waay ninka wax iska laha markasta la jirnaana qof aan wax iska lahayn inaan la shaqeyna diyaar umanin ilaahayna hanaga ilaaliyo mar walba waxaan garab taagana ninka xaqa leh aan mar walba garab taagana ilaahayna arrintaas hana waafaji ilaahayna ugu guuleeyo mar walba anaga waxaan garabkiisana qofku wax iska leh maxamed diirine 1100 jiro oo mahadcelina cabdiraxmaan wixiisa ilaahay u barakeelana aad iyo aad mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullah bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa idahab xidig 1.4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo